السلام عليكم وايد السلامي waxaan rabaa inaan la hadlo halkan kala hadlo gabar la yiraahdo Nimca Degan oo soo hadashay oo la hadlaysa Maama Nakrumo horta Nimca Degan ay meesha nala aaday iyo meesha adigu aad ka hadlayso anagu ma aanan joogin Maama Nakrumo waa maama Soomaaliyeed fanaanad ah ilmahaas fanaaniinta ah ay jeceshahay oo eedadoo tahay waa eeda Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed waxaad ka hadlayso iyo ma aragtay waa dadkeena aad kicinaysaa iyo waad soo hesiinaysaa iyo waxaad sheegaysaa meeshaan ma yaalaan abayo marka Maama Nakrumo ma la rabo inay ku soo jawaabto mana ku soo jawaabayso laakiin anaga ku soo jawaabayno naftirkaygu kuma caynaayo xashaalillah anagu dadka ma caayo laakiin dadka aqliga u saaxiibka ah waxa aad ka hadlaysay iyo waxaan ka soo hadalnay dhamaanteen macal Maama Nakrumo wax shaqo isku lama aha cid meeshaan dagaal u socotay cid xasarad rabtay cid Soomaali saacadan ka bacdi inay isnacdo diyaar u ahna ma jirto marka waxaan ku leeyahay xaq Allah ku tuso xaq jirnimaduna ma fiicno walaashaya xaq jiraata yarta xaq jirnimada jooji xaq jirnimo looma baahna dadka xaq jirka waa isqarxiyaan ee baay isqarxino ilaahay ka cabsi xaq jirnimada jooji we love all Somali people Soomaaliya ha noolaato Somaliland ha noolaato Puntland ha noolaato ummad Soomaaliyeed baan nahay Faraani Soomaaliyeed baan nahay Maama Nakrumo habar macaan xaal qaado waan ku jecelahay love you umada Somaliland ha noolaadaan inta samaha jecelna thank you very much guys love you